السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولله قيمة هي الشرف تمدنا أدبانيني سلاني وقت في عاني ونلو عن بانيني رتيني ناكس ودوا ذا كنال كان عافيماتك الدكتورك عافيماتك غويسك يوكليب كانوا إن شاء الله أينو سيتو صديرة دوغو سارينو أما أينو كو إيجي دونو قابك أوغو فضود أوغو معقول سن islamarkaan laga yaabo inay guud ahaan wada helaan bulshadeena Soomaaliyeen ama badi ay heli karaan ama gayiga Soomaalida laga heli karo ee runtii lagu kobcin karo ee lagu awoodeyn karo difaaceena jirka difaaceena jirku awood inoo yeesha waxa aynu ka badbaadnaa jirrooyin aad u fara badan oo aad u culus inuu inaga difaaco difaaca jirku inoo hagaagsan waxay runtii inoo suuragalisaa hatta hadii jirrooyinka qaar ama xanuunada qaar ay nagu dhacaan inaynu si fudud uga bogsan karno oo markaa dagaal fiican u la gali karo difaaceen oo difaacu inaga saari karo waxaynu runtii difaaca inoo wanaagsani aynu ku badbaadnaa oo runtii sidoo kale iyaguna inoo badbaadiya in ay dhammaan xubnaha gudaha inuugu jira ay ahaadaan kuwo aan si fudud u dhaawacmi karin aan si fudud dhibaato u gaari karin difaaca jirku waxa uu qayb lixaalada ka yahay ama oran karnaaba waa lafdhabarka iyo tiirka iyo udubka nolosha ibniaadamku ay ku dhisantahay haddaba marba meel baynu ka eegnaa xilliyadan weliba xaaladahan lagu guda jiro iyo waqtigan ina abaaray ee aynu ku jirno adduunyada cabsiyaha fara badan ay ku hareereysan yihiin difaaca qofku inuu la socdo waa mid muhiimadeeda leh waxa uu cunaya inuu si fiican ula socon karo waxaan maxaa daayada maxaa ingredientis ku jira maxaa borotiina maxaa faytamiinisa maxaa mineraala maxaa sinkiya maxaa potashiyan waxaanaad isticmaalaysaa noocee waxa ku jira ay yihiin inaad su-aasha isweydiiso ayaa qiimaheeda leh oo markaa inta karaankaaga ahe awooddaada aad runtii aad dadaasho oo caafimaadkaaga si kal iyo laaba aad ula socoto oo difaacaaga jirka aad ula socoto waxyaabaha wiiqi kara difaaca jirkana waynu taabanaynaa oo isna waynu sheegaynaa kow waxa kaa qofka oo jirrooyin iyo xanuuno muddo badan daba dheeraaday ay ku soo noqdaan hoos bay u dhigaa difaaca jirka ibni aadamka qofka hurdadiisu ay liidato hoos bay u dhigtaa difaaca ibni aadamka oo markaa qofkan hurdo regularliya oo continuously aan u seexanaynin ama hurdada khalkhalis kaga riday arrintaasi way saameysaa waxaa kaloo saameeya oo ka qayb qaata qofka in difaaciisu hoos u dhaco inay jirto mararka qaar cuntada uu isticmaalayo inay tahay markaa cunto ay aad ugu yar tahay ama ay kaba fog tahay ama muddo badan uu isticmaalayo cunto qalalan oo carbohydrate-da oo markaa borotiinku aanu ku jirin oo mineraaliski jirku u baahnaa ay ku yar yihiin ama aanay ku jirin bay'adda deegaanka iyo dalka uu ku nool yahayna qayb bay ka qaadataa difaaca qofka ibni aadanka ahi qaabka uu yahay si kastaba ha noqotee marxaladda guud ahaan haddaynu ka hadalna dadkeennu waa dad marka la eegaayo cuntooyinka aynu haysana in badan baa waxa ay ka mid tahay kuwa dabeeciya taas ayaa nasiib wanaaga shaygu hadduu dabeeci yahay waxaa laga helaa faa'iido aad u ballaaran tusaalaha ay maanta inoo saaran ee klibkeena aynu mar laba isku booriyeynaa xilliyo horena aynu ka hadalnay waa caanaha caanaha nooceena freshka ee laga helo meersiyada xoolaha aynu dhaqanno sida adhiga geela iyo loodu waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha adduunyadu dhifiya naadirka kuwa ee luulka lagu raadinayo ee runtii tooshka lagu fiirinayo caanaha organiga ahi qofka ibni aadanka ahi hadduu laba koob cabo ama hal koob cabo 1 week waxa uu dhammaystirayaa difaaci jirkiisa uu baahnaa ayaa buuxsamaya keliya marka ay freshka yihiin ee dabeeciga yihiin ee laga keeno weliba xoolaha isticmaalay dhiraha kala duwan arrinta inaynu dhugteeda u yeelana ayaa muhima badi waxa runtii alxamdulilaahi inu geyiga soomaalida aynu ay caanuhu ay yaallaan inkastoo xaalado duruufeed ay dhaceen xaalado abaareed ay dhaceen xooluhu sidii hore ay ka yaraadeen caanuhu aanay badnayn haddana qofkii heli kara ama awoodi kara inuu iibsado ama markaa caanaha ka ag dhowaan karaa
inuu caanaha xasuusnaado waa muhiim. Caanahaad qaadataa waxaad ka helaysaa macdanaha ay ka mid yihiin potassium, waxaad ka helaysaa borotiin uu u baahan yahay jirkeennu, waxaad ka helaysaa zinc oo difaaca jirka qayb weyn ka, waxaad ka helaysaa inaad calcium iyo iron iyo mineral fiican oo lafahaaga iyo dhuuxaaga iyo halka laynugu sameeyo difaacaba ka qayb qaadanaya. Saa laajigeed inaynu aad ula soconno oo runtii caanaheenna, ama haddii qofku marka aanu dalkii jooginna caanaha freeshka ee runtii saafiga ee aan la warshadayn inuu la saaxiibo, si kastoo uu heli karo geed dheer iyo geed gaabanba u fula waa muhim. Guud ahaan dadka inaad loo siiyo waa muhim, dadka waaweyn iyo caruurta yaryar in lagu roonaadana waa muhim. Caruurta xilligay laftoodu korayso ee muruqoodu korayo ee maskaxdoodu korayo in aad caanaha loo siiya waa muhim. Xilligaa difaaca samaysmaa qofka in badan buu la socdaa, in badan buu xataa hadhowto qofkiiyo cunto qalalan cunaya ayaa difaaca uu yaraanshihiisii lagu soo taabageliyey ee lagu soo ababiyey ee difaaciisu markuu yaraa uu caano iyo waxyaaba organiga uu isticmaali jiray qofka kale hadhowto aan nasiibka helin wuu ka caafimaad fiicnaada, wuu ka fursad fiicnaada, waanu ka difaac wanaagsanaada. Saa laajigeen bulshada karaamada leh ee qiimaha leh aynu aadka u jecelnay, markasta caafimaadkooda waxaynu ku wacyigelinaynaa caanaha nooca freeshka inay isbaraan oo caanaha ay ogaadaan, oo qofkii xoolaha caanahiisa heli kara aanu hilmaamin ee markaa uu isticmaalo. Dadkeena qaar baa yidhaahda waa ka wasuusinaa, ma cabi karayno, ma qaadan karayno, waxyaaba noocaas. Caanuhu xanuunaday daweeyaan cadad iyo xisaab male, kuwa ay kaa difaacaana sidoo kale cadad iyo xisaab ma laha oo tiro ma laha. Saa laajigeen waana difaaca jirka ibni aadamka waxyaabaha inoo sameeya kuwa ugu qaalisan bay ka mid yihiin. Markaa inaynu dhugtaa yeelanno ayaa muhiimadeeda leh. Caanaha looda haday yihiin markaad cabayso inuu qofku iska yara kariyo oo markaa migro organism iyo waxyaaba noocaasa isagoo ka taxadaraya waa muhiimada kale ayay leedahay. Caanuhu inay seef yihiin meel markaa xoolaha laga soo lisay iyo deegaanka iyo daaqsimeedkeedu ay seef yihiin unbaa muhima, oo markaa aanay dhibaato lahayn. Wax kale oo markaa mushkilada oo kaa hortaagani ma jirto. Haddii aanad aqoonin qofku inuu isbara ayaa muhiimadeeda leh. Weliba wacdigan iyo xaaladan iminka wuruurada badan ay jiraan ee runtii adduunku ay aadka u qaylinayaan, inaynu arrintaa fooda dadku ay aad u isticmaalaan baa muhiimadeeda leh inu aad ugu adkaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa, la sii wadaago, u sii sheergareeya bulshadeenna kale inuu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan, isla markaana ay nala wadaagaan dhammaan macluumaadyada caafimaadka iyo wax kastoo faa'iido lahaynu kanaalkeena soo dhigayno. Idinkana mar labaad baanu waqti wacan iyo nolol fiican iyo caafimaad taama idin rajaynaynaa. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa iyo amaalo alle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.